kuuriyada waqooyi ayaa tijaabisay gantaal ka nixiyey maraykanka oo la sheegay inuu toos u gaariyo gantaalkan ayaa la sheegay inuu awoodu leeyahay in uu duqeeyo dhulweynaha maraykanka jaban iyo kuuryada koonfureed ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin in gantaalka ay tijaabiyeen shalay toole kuuriyada waqooyi ay ku tala gashay inay ku weerarto markaasi dhulweynaha maraykanka wasiirka difaaca ee jaban ayaa sheegay in gantaalka ay kuuriyada waqooyi tijaabisay uu leeyahay awood ku filan oouu ku gaari karo dhulweynaha maraykanka sidoo kale ra-yisul wasaaraha jaban ayaa sheegay inuu filayo in gantaalkaasi yahay kuwa qaaradaha iskaga goosha ee loo yaqaano intercontinental blastic missiles ama ic b m tijaabada gantaalkan ayaa timid maalin uun kadib markii kuuriyada waqooyi ay ku hanjabtay inay jawaab military oo adag ay ka qaadi doonto maraykanku haddii uu joojin waayo bay yidhaahdeen markaasi kaalmada milatari ee uu siinayo jaban iyo kuuriyada koonfureed hogaamiyaha aan jixin jixin ee kuuriyada waqooyi ayaa layidhi ayaa marar badan horay waxa uu sheegay inuu sida sigaarka u shiran doono maraykanka haddii ay gacan markaasi isku qaadaan waxaanu hadda ay wadaabamagta kuuriyada waqooyi hanjabaado toosa in ay markaas u dirto xukuumadda maraykanka

waxaa tijaabintaasi gantaalkaasi hadda cambaaraynteeda ku soo biiray madaxweynaa

u soo diray dhambaal cambaarayna ah oo markaasi madaxweyne erdogon uu ku sheegay in tijaabinta gantaalka ay tijaabiyeen uu yahay daandaansi dagaal oo hadda ay tahay kicin buu yidhi markaasi uu doonayo in kiciso markaasi colaad xooggan oo ka dhacda dhinaca oo dhex marta kuuriyada waqooyi iyo kuuriyada koonfureed iyo jabaan iyo weliba maraykanka waxaanu sheegay iyadoo dagaalka ukrein hadda culays xoogan caalamki ku hayo haddii halkaasina uu dagaal ka holco in caalamku markaa khalkhal weyn u geli doono saaas darteed waxau madaxweyne erdogan uga digay markaa kuuriyada oqooyi inay joojiso colaadda ay sii hurinayso iyo mgtay mar walbo qarka loo sii saarnaanayo in dagaalkii saddexaadee adduunka lagu dhowaado haddii dagaalka adeaa adunkadaca nuclier balasku adeegsanaa saa darteed cidladanuguma jirto marka madaxweynaha caalamka ku tilmaamay erdogon waxa uu sheegay in caamin loo tuo taa wqooyiga kuriya oo gantaalahan carinta ah ee mar walba gu hanjabsaarisigcabyojain joojia anabad ksoo ab e haddaba dhinaca kale waxa hadda sida oo kale markaasi ay sheegayaan xogo soo baxaya

hadaba iyadoo waxaas hawle ay galeen ma doonayan bali dagaalku inu si yaro fudu haka ku dhammaadohada lagu dhameeyo waadoon hawshu ina sii socoto hadaba dhinaca kale cadaaltis xoogan ayaa maraykanku iyo mta reer galbeedkuna ay soo saarayaan oo marka waxay ku qasbayaan xukuumadda etobiya inay hirgeliso heshiiskaasi ay saxeixday oo markaa ciidamada eritriyaanka iyo kuwa axmaarada laga saara dhulka tigreega waana hawsha ugu culus runta marka la sheegayo ugu adag ee xukuumadda abiy axmed hor taala waa laba darar mid dooro in uu markaa saaxiibadii la dagaalamo dee eritereya iyo axmaarada o idhahdo qasab uga baxa dhulkan iyo oo marka si dee ay sidaa ku culoobaan qoladaasi

labadii bishii noovembar baa heshiiska lakala sixday bishadan <muchas> ku jirna moti labadeedii labada decembarna wuu ku dhammaanayaa soddonka cisho ayaa la deshey time table ah in hubka dhegeysta t b l hubka lagaga dhigo ilaa haddana xabad keliya ta may dhigin markaa taa waxaa la sheegayaa in maramaru dhamaato de muddada heshiisku ay keeni doonto uun isku dhac iyo markaa in gacan haddana laysku qaado haddana waa lasku xabaan urursanayaa dagaal xooggan ayaana laysku diyaariyey in kastoo ay tii berafta ku doodisa leedahayba dagaalku ilaa hadda u socdaayo eritariyaanka ayaa wada ayay leeyihiiniyo axmaarada ra-iisul wasaare abi axmed ayaa hadda la sheegay in uu dhisayo qasrigii madaxtooye ee abid ugu qaalisanaa uguna qurux badnaa uguna muugtay lacagta badnaa magaalo dhan

oo moogtaa iyo guryo mdegenaasho dhinaca kale biyo xidheeno harooyin waaweyn oo dadku markaasi sameeyeen wadooyin iyo goobo madadaalo waxaana ay sheegayaan dadka had iyo jeer ka faaloodo arrimaha etobiya in ay tani tahay riyadii raysal wasaare abiy axmed ayidii uu riyootiba yidhahdeena ahayd isagoo boqorka africa oo dhan ah ydii ugu riyotay bwaxa lasheega <muchas> dab riyadii inuu kaga dhabaynayo <muchas> isaga laftrkiisa sheegay ba layi i yadiy ba iigu riyootay anigoo boqorka africa tiibuu kaga dhabaynayaa ba layhi hadda magaaladaso layidhi waa jannadii adduunka ayaa hadda u wadaa waxaana hadda disaynkeedii lasoo bandhigay iyadoo hawshii la wado barwaaqada iyo marka durdurada halkaasi ka socda waa sidii boqortooyooyinkii hora masubatania iyo beerihii lushay iyo aymala disynka u eg tahay waxan hadda lala yaabaymkquruxda iyo barwaada halkaasi ka jirta xisbigiisana barwaaqa lhad raisl wasaarhu barwaaadiibu kaga dhebeeyey ba lhi markaas inuu u ekeysiiyo magaalada cusub ee jannadii aduunka ba ihi ee uu dhistay